Shariif Xasan Sheekh Aadan oo taariikhda u galay inuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa mar kale u taagan qabashada xilka maamulkaasi. siyaasigan rugcadaaga ah ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay dhismaha iyo mideynta Koonfur Galbeed isaga oo hormuud ka ahaa marxaladihii ugu adkaa ee maamulka loo dhisay. khibradiisa siyaasadeed iyo kaalintii hore uu ka soo qaatay hogaaminta dalka iyo tan Koonfur Galbeed ayaa weli ka dhigaysa mid weli saameyn ku leh masraxa siyaasadda. maanta ayadoo sii xoogaysanaysa diyaargarowga iyo loolanka siyaasadeed ee la xiriirta hogaanka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mar kale muujinaya himiladiisa ee ku aadan inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada. arrintan oo si weyn u soo jeedatay indhaha bulshada iyo daneeyayaasha siyaasadda. taageerayaashu waxay rumaysan yihiin in waayo aragnimada biseelka siyaasadda iyo fahamka uu u leeyahay xaaladaha jira ay ka caawin karaan inuu mar kale uu hogaamiyo hogaanka maamulka, halka shacabka iyo xildhibaanada ay sugayaan waqtiga iyo go'aanka kama dambaysta ah ee la gaari doono. Sirjito Baydhabo.